بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توا عنا وراكسن داود يالملك استوى شوكتان هل كانوا يونيفرسال تي في استوديو هن كلنا هاي مجال ده رجيس يجي البرامج كأني ملح سياسي كتدوات كان وحيقول مرتيا سياسي موليد ورس عبد الله أو حلال كلا دوا كسر قبته حكومة دي كلا دمبي يي السؤال إلى سامري وورين قدام يكسر لو يونيفرسال تي في عدد شيء وده هاي وأنا ما سنتي أنا دي تي في يونيفرسال أدل ما سنت هاي سدى الوقت جا قعد ناس يصير نقص صورتي وقارن مدحينها الصومالي لاني وفت بلارن أو هو جامنيو واحد تمنى يعيش يكون مغناين سفر شقى يقول تيجي نطلع كمريكانك شلة بدل كوسو لابتين سفر كمدحينه هو دل كمريكا كنت جاي سدى بدارته وحوها سفر رنتي أركت بمعه أسو كلنا يا صومالي لان وحوين oo arimaha dibadda iyo siyaasadeeda u soo kordhinaya waayo dafagar caalamiga marka laga tago dawladda Mareykanka oo ah dawladda ugu weyn adduunka Ilaahay baa weynay dafagar caalamiga baa lagu soo bandhigay qadiyada Soomaaliland marka waxay ila tahay ama ay tahay waxay ahayd safar guul soo u soo hooyay Soomaaliland iyo safar kaas way hay gudoomiye سياسة دا أرمها دبدة سوماليلان هذا وقت كان السيدي كل مقطع ذي سياسة دا أرمها دبدة هرتا دروحة إلى مقطع سياسة في عن وحنا كاي مركا هرت سياسة دا أرمها دبدة سيد ولا جهل ضيع وحنا كاي سياسيين هل سو كوقي ما نسا سفر هذا كوقي ما نسا يا سفر با بري الدولة وفتي كوب حضي يوفتي إنه يمي way ka sal ballaaran tahay siyaasada arrimaha dibadda intaas waxaan ka u ka ah ma leedahay siyaasada arrimaha dibadda ee dalku tiirar ay ku taagan tahay oo adduunyada saameyn ka sameynaya lagu garto waxa kamida siyaasada dhaqaalaha adduunka la yiraahdo political economy dalalka adduunka miyaa la leedahay xiriir dhaqaale mid kamida ama laba ama saddex waa qodob hadan qodob ka sii faahfaahiyo dalka imaaraadka carabta heshiiska aynu la galay waa siyaasad dhaqaale ma ama ku sheeg dbl ku sheeg ama wado ku sheeg ama siyaasad ku sheeg waa siyaasadda dhaqaalaha marka waa dal weyn oo aynu maaragtay la galay siyaasad dhaqaale waa tiir weyn oo adduunyadu inagu garanayso ama soo jeedinaya indhaheeda waxa kamid ah dalka Taiwan xiriir baan la sameynay xiriirkan dalka Taiwan la sameynay guud ahaan horta waxa leenahay similarities wax isu ekaanshan u leenahay waayo laba dal oo isku qaadiyada baan nahay marka koowaad Taiwan iyo Soomaaliland Taiwan iyo Soomaaliland way Taiwan adduunyada waxa la jira wax la yiraahdo international political conflict of interest wax la ilaaway jiray way oo marka adduunyada siyaasadeeda laga hadlayo dalalka adduunka ee waaweyn isku qabtaan qadiyad yar iyo wax yar oo saameyn aan adduunka ku lahayn laakiin hadaad aragto issue caalamku kala aragti duwan yahay waxa weeyaan issue weyn oo la daneynayo Taiwan waxay ka mid tahay dalalka adduunyada gol kasta oo ay isugu imanayaan qadiyadaha ayaa la wakamay qadiyada Taiwan madama ay inta leeg tahay inana aynu wax ina midayo leenahay oo aynu isaga ignahay xiriirka aynu la sameynay wuxuu sameynayaa saameyn u leedahay adduunyada in la mid ku leh marka waa qodob iyaduna waa tiir adoon qodobka gudoomiye ka bixin Taiwan waxa ka go'day dalka China inta badan dalalka Soomaaliland ka soo horjeedo waxay yiraahdaan Taiwan ma lama ictiraafsana Soomaaliland lama ictiraafsana in arintaasi labada dawladood aan la ictiraafsanayn waxa soo kordhinayaan ma jiraan ha way jiraan waayo waxa soo kordhinayaan maadaama ay saameynta inta leeg leedahay adduunyadu qadiyada Soomaaliland markasta waxay ka hadli doontaa meel kasta oo laga hadlayo qadiyada Taiwan ta Soomaaliland waa laga hadlayaa marka saameyn bay leedahay haddii su'aashaadu tahay dal bay ka go'day China ah oo quwad leh ha laakiinse adigu siyaasadaada waxaad eegaysaa arrimaha dibadda
انت اللي بيعدي فائدة كوتها إن حلي لصنا السيد ذلكن ما وياه وحي كسامين بدنته حلي كأنه لصنا إنه تايوان وحكي سامين بريه حلي ده أنا لصنا من الدولة عن إن اعتراف سامين أو بدن وحكي سامين بريه حلي وسدوه كسامين بريه وحكي سامين بريه حلي ديوان الكوش غف غارياش عالم كا كل جين كران دولة هن ويانا سامي سومالا كويران كان عرضها سمادامو تشينا كسو هورتشي دبين تايوان عيد حيلا لك مركز طيح الميقنا فايدا ينو لا داي واحد يخسارها قب تايوان واحدة واحد يقدومي قلبك سؤال شيء يجب دحكس حي سوري قلبك كالوحة وي الديودة ويوحة دبس على وتشيدوني هراء أحد سياسة سنوة ببها اللي وفتيك لي آدية سيادة ريادة بدا آدية waxa adduunyada ku qiimeysa siyaasadaha arrimaha dawladda ee dalleeyahay ee geographical positionka aad ku taalo ay geography hala ma xagga ama deegaanka aad ku taalo adduunyada halkaas kaga taala way hadaan meeshi aan kaga taalo oo adduunyada saameyn ku leh ma iibgeysi oo fogaarayaasha caalamka ma ka iibisi way oo qodobadii madaxweynaha ku jirtay maalintii dhawayto way oo chapter kaga hadlay markuu Mareykan joogay way ee marka positionkaasu أنا كل الله وكان بده يحولون مالتي لوت كهلي وبسش المهمة يدنا وطير كل ذا طير كأي كنت عملت سياسة داربة دبدة ويدلعي بعد درج وين دل كاله سيم حي كبو دنا يعني دل كودان الحين طير كاس وحكم مدار الحين أنت أنا كبر حين تاس دل كستو سياسة داربة دبدة أي كرتو وحاول عكس سياسة داربة كده ayaa horeysa inay wanaagsanaato way marka waxa leedahay Soomaaliland tiid guduhu way hagaagtay marka tiid dibada ayay waxay ka dhisantay gudaha markaas dibada dowba way hagaag in waxa taa siyaasi in badan siyaasada ku soo jiray Soomaaliland hadda waxa taagan khilaaf siyaasi ah kaasi oo salka ku haya furista urada siyaasada adigu sidee u aragtaa khilaafkan siyaasiga dhinaca furista urada iyo horta ورها سياسة فرشتو دو وتي كيس محكمة اللي جاي إنما الموادين اللي جايين محكمة دو قام بيسو صارت وعند كيسو صارت يحكوا القاضي دور شيء ديجانك يتي ورها محكمة دكتي دور شيء توسا مركب كوات إريك استوى حرك هكو قرا هرفودين كو قرا أو أولا يي سكوسيت كيي لغدا دورشه ee deegaanka iyo urada waxay noqdeen wax meesha ka baxay sharciiga markii loo yeeyay dadward disbalera baa wareeyay dhintay way maxkamada ruuxdii ka saartay go'aanka maxkamadu wuxuu qiimaha ka qaaday isku sidkanaantii sida dadad xeer kaasu ereyada ugu qoran doorashooyinkii isku sidkana ee deegaanka iyo urada lala akhriyo maayo xeerka doorashooyinka in muxuu aha maxkamaddu ay soo saartay ee lagu galay doorashada qodobka intaana ka bixin kaas way aqbaleen xisbiyada dalku go'aanka maxkamadda markaa halkaa hadalkama joogo waxay weleysay doorashadu ururadu tan iyo riskiiba 12 sanoodba waxa xeer ah in la furo 12 sanoodba mar lixda bilood ee u dambeeya inay ururada lagu tartamo ayaa 12 sanoodba mar xeerku sheegay oo uu sheegay way marka la gaaro lixda bilood ururada way istiwaagelinayaan xisbiyaduna way istiwaagelinayaan waayo ma tartami karaan laba kala magac weyn أروف حسب الله ترتلم عليه وحتى ترتلم أروفه مركزي ده يسد يوان قليلا أروفه أيه حسبيه ده يسد يوان قليلا يعني وحماشا أي بيري هنا عن لبولا خين أفيجا استيوان قليلته يوم راح تعرفش ده خين ولا قبل ده لقصو بلعبه البروسيس كهرباء هاي بكمل بقى مركزي ده هاي مركزي أروفه اللغوان waxay waayeen saddexda xisbiga xuquuqdii ahayd inay madaxweynaha u tartamaan way
ويقولون أنهم يقولون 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 خلافك إذا ما دسوا قليو ووقت جدنا دويها يو ديسمبر ويها أيسكو دويها نوفمبر يها سدحين سدحين دلوا ديسمبر بعد لسنة دو دعاء لسنة ها ديسمبر دلوا لس لكا وحدثك خلق بل إن كم ذا أما أما بلامبا دور شك استوى حكاه ريا بروسيسر بروسيس بالمرة أما بلاو ديار جروا المرة دور شو لكا وقت جدنا ليس هناك وقت يسوع لغا بلعب يا مجرته وحالغا بلعب يا وحنا مرك انت كهو رئيسا ديسمبر انت انا دعين ليسا لغا حسبي يدهوري وإيه هلا سدح دي حسبي قران إيه قاني لها تلغا دلك طبقة سنة أسوص انت انا ليسا كو دعين بالهلا سيدا لغا ليوها لغا باهي هاي دورشدا مدحوينها مدحوينها انت عن مركي قري قريت هاي دورشديش انت عن اي دماني ايالا بلابا بروسيسك دورشدا تيرم كيسا معلمها ودن بايا اما بلاها ودن بايا ايا وا الا اغادا مدحوينها كالي اي دلك الا ليا وين لوغا دا مدحوينها دلك انت مدحوينها وتيرم كيسا ودا قوين الا دورشا ماشي لك لاي بخالي وين دورشو ويسكليا gudoomiye waxa bulshada faansiisa December buu dhacayaa leysamadii adiguna wax ka soo horayso waxa tiray intaan December ba la gaarin ba November doorashada madaxweynaha ka horaysa ayaa saddexdii xisbi ay soo baxayaan leysamada December bay dhacayaan sidee isku waafaqayaan waxa soo waafaqayaan horta marka koowaad ah su'aashaydi jawaabtaydu hore ku jirtay ma jiraan candidates ma yaalanayaan xubnooda candidates ku marka horeba waayay horta taawan kartay musharaxa leysanka ma yaal leysanka ha waxa processki ku soo jira oo diyaar u ah oo u diyaar gareeyay in leysan qaato intaanu kan hore dhicin xisbi kale ama kan ka soo noqdo ama ku yimaado ha noqdo shahaadada inta aan ay dhicin waa inuu xisbi kale yimaada oo dalku fikir ma laha constitutionku markasta wuxuu leeyahay saddex xisbi baa jiraya dalka marka saddex xisbi hal daqiiqo kaba banaana oo chance ah marka waxa leedahay xil ku intaan shahaadadaas dhici kuwa kale waa in la siiyo waa inay kuwa qaadan oo shahaadada dambe waa in la yaqaan intaan shahaadada dhici xeerkan ku qoran tahay jeecifiga horta siyaasadda qaabkeen waxa lagu qaadanay siyaasadda ah constitution keenu sheegaya in aan meel ka banaanayn xisbiyada oo xisbigu teeramkiisa inta aanu dhammaanin waxaa dabcan process buu leeyahay xeerka hadda qoraya intaanu dhammaanin sida waayo xeerkan marka uu ku leeyahay 14 markuu ku leeyahay 6 bilood ayuu bilaabmayaa 6 bilood u dambeeyuu bilaabmayaa isdiiwaangelinta ururadu markuu leeyahay dee xeerkaasaa ku sheegay waxa inay ururo noqdeen oo aanay ururadaas markaa ay qaadanayaan baalka marka waa wateerin kala guura marka sida kale ay u dhigo waay dadku markay soo dhawaato doorashooyinku madaxweynadeedu xogaa kaarsan yahay xisbiyada mucaaradka waqtiga jooga iyo bulshaduba waxay yiraahdaan haddii waqtiga madaxweynadkaasi uu dhamaado amaba ha noqoto baarlamaan ama madaxtinimo ha noqotay waxaa la dhigayaa mudaharaadyo lagaga soo horjeedo muddo kordhin la sameeyo arrintaasi bal hadda way soo noqnoqotaa mar walba oo way nagu soo noqnoqotaa horta mudaharaadada dee dunyada way ka jiraan dadku xaq bay u leeyihiin marka sharciga inay u maraan inay ku mudahladaan haddii tawdaan waxay tabanayaan in waxay ku jirtaa calaamadaha lagu sheegto ujeedadaada lagu sheegto way ku jirtaa xisbidana waxay u diidayo keliya inaanay soo marin ogolaansho aanay u qaadan mudahlad aan ogolaansho loo qaadan dalka lagama ogola waa fawdo marka taa laga tago haddaad ujeedo dee amniga ayay saameyn ku leedahay dee dalkan horta looma dadkii xoreeyey raggii xoreeyey u dhintay ee waxna nool yihiin waxna dhaawac yihiin hal nin oo kursi doonaya kama midahay markaa nin kursi doonaya horta dalkan amnigiisa waxba kama bedeli karo qiimaha shaban
maalin kasta aynu aragno nin kursi doonaya oo leer amni darra samaynaya ama amni darra dhacaysa haddaan sidaas u dhicin qiimaha horta bulshada Soomaaliland ee weyn ogaataa dalku inuguna joogo aadka u jaban marka waa wax runtii haddaad amniga u jeedo wey haddaad dowlad dahraadka u jeedo dahraadka baa xaq bay u leeyahay dowlad dahraadka wuxuu galaya amniga amniga wuu galaya amniga waa inuu u maraan procedure-ka caadiga waa inuu maraa waa ay gudoomiye mawlid waris cabdillaahi xisbiga mucaaradka ee waddan ayaa lagugu ogaa oo aad ka tirsaneyd mas-uuliyiintiisa sarsare intii ugu dambeysay ee xisbigu shirayay ama shirweyne qabsanaya ama qabsanayay howlihiisii kale laguguma dhex rag dadku waxay bulshada isweydiinaysaa mawlid waris halkuu joogaa iminka waa fiican tahay waa run layguma arag laakiin xisbiga horta ka mid baan ahay laakiin waxaan ka mid ahay dad badan oo saluugka qaba siyaasadiisa way hadda waxaa jira in shalay madax waxaa jira in wasiirka arrimaha gudaha markii safarka ay ka soo noqdeen uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay warqado fara badan qoraysay oo ah in Soomaaliland waftiga halka yimi aan la carqaladeeyo aan la soo dhaweyn oo dowladda Mareykanku ay arrintaasi ay kasoo horjeesato arrintaas oo kale bal hadda cawaaqib noocyo bay ku noqon kartaa Soomaaliland wadahadaladeed horta waa waxba kuma noqon karto waayo Soomaaliland way ka koranta intaa waana ducuf ku jira Soomaaliya maaha ducuf ku jira Soomaaliland fagaarayaasha ay geenayaan waa fagaarada dowladii indhaheedu dee eegayaan dowladda caalamiyabay warqahan u tageen hadday degeeyaan marka dowladuhu caalamku weyna ogyihiin halka inu kala joogno iyo qadiyadeena waa ogyihiin marka kulayba siyaasada dambe berigii hore Soomaaliya way ku yareed arrintaas way ka iman jirin waa dowladdan hadda joogta madaxweynaha waqtigii Soomaaliya maxamed cabdullaahi ibraahim waxa uu hogaamiyo siyaasad liidata oo cunfi igeedu yahay cunfi cuqdad qaba oo dadka kala fogeynaya oo sidaa aad sheegayso fagaarihii aynu istaagnaba geynaya warqad weeye waxa laga safar natiga ee adduunyadu ku macaamisho ina waxaanu ka mid ahayn dowlad waxaa loola jiray dowladdii Soomaaliya jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya loodhan jiray ta waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya la yidhahdaa lagu federaalka ma midayn tii aanu ku kala tagnay ayn marka horena ka midownay waxay ahayd dowladda maxamed siyaad barre jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya loodhan jiray xataa waa dood sharci oo aanay xaqi loogu lahayn inay inagu sheegtaan ama dowladaha ay waraaqa u geenayaan uga dhigaan inaynu ka mid nahay waayo waa federaal kama mid nahay federaalka jamhuuriyadda federaal weye jamhuuriyad federaal kama mid nahay waayo mawlid siyaasadda Soomaaliya badan baad kusoo jirtay taladaada aada maanta bulshada Soomaaliyaan usoo jeedinaysaa maxay tahay bulshada Soomaaliya horta waxaan usoo jeedinayaa horta siyaasadda yaan laydinku dawqaynin siyaasadda abni baynu haysanaa madaxweynaha marba jooga teeran buu leeyahay teerankiisaas wixii uu qaldayna wixii ka qaldanayda waa in cid tiraa sax la helaa wixii uu saxina waa in lagu taageeraa fikir waxay yimaadaan leerarka qaarkood khilaafyada siyaasadda oo kalena imaka laga yaabo inay yimaadaan teeranka madaxweynaha constitutionka meel uga banaan ma jirto in dalku head of state lahaado madaxweyne qaran markasta dalka uu jiraya either election or extension ama doorasho iyo kurnimo ama doorasho ama kurri labaas ku joogay ninku imanaya gebgebi iyo buuqna ma jiree ninku tartan buu ku imanayaa madaxweynaha bedelaya dastuurka aanu qorna sheegay marka bulshada dalku dee waxna waxa weeyaan waa kuraasta la kala jiidanayo waxna waxa weeyaan abnigeena iyo sharafteena oo aynu la soo noqonay oo qiimo badan lagu joogaa marka abnigeena iyo sharafteena ilaashada baan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxuu ahaa siyaasi mawlid waris cabdillaahi oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliland oo igu martay ahaa barnaamijka milicsiga siyaasiga aad baad u mahadsan tahay daawadayaal barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono waa anigu cabdirashiid cabdiwahaab xuseen ah iyo asxaabtii kala duwanaada tv ga universal dhammaantii waxaan idiga tagannaa nabadgelyo.